إنا لله وإنا إليه راجعون نكان أد أجهد سور كيسا وانن عانا وفنان أه واسوه كعبانية دولد دي هوري ومحمد عبد الله فرماجو نكي فهداها ينكي فرماجاها كعبانية إذا عدها صوف فريستي وحال إيسو الشيغي إنو هاد جيرو يودي كون جيرو يودي شيل قاري إن صدح ساعد واتكهر وحصو صار تبرتي ستيك توقع هيس او قادي شري عبد القادر سنكا قولي را سفر بان التقيا سهل لو أنو صور نغن ها مركا إلهي ها أنا حريستو سيب بلشدو يقودو عيسو وحان كاعد سنة يا عديقو كوچري يوتيوب كي فيسبوك كبا لايك تي يشير تو أبادي سي او مارك تي لو قدو عيو او بلشاد سوماليد او قارو نكان إن فنان او أها رقا مارك تي هيساها قادو كميد أها او ودن كا سوماليا چوغة أساقو فنانا أيا دوليد هورم حا عبدالله فرماتش وحيكو سوى إيا ديسي إن إنو أها من أرقا قحيسا أه oo fanaannimada ku soo galay qaab argagixisnimo meel baa lagu riday bohol ah waxa lagu sameeyay asagu waa sheeg waayay laakiin wax qalbigiisa gubay oo dadnimadiisa dhaawacay oo sidaa iska dhaadhiciyay ragnimadiisa dhaawacay ayay ilaa akaatay oo ooy jira markuu wareysi bixinayo ilina ka daadanaysa markuu dadka wareysiga seenayo wariyaal badan oo wareystay ayaa fiirsaday ninkan asagoo markii la wareysanayay ilmad ciishan la wax uu qarinayay oo lagu sameeyay waa jireen maanta godob ku jira ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo ilaahay godkiisa kii cadaabta ugu xoroobi lahaa ilaahay uga dhigo dhibkii lagu sameeyayna kulli raggii ka galay ilaahay subxaana wa tacaala uga jaasiin doona u duceeya ninkan waa nin dhalinyaraha soomaaliyeed naxariis jannaha allah ka waraabiyo wuuna geeriyooday shil gaari uu ku geeriyooday sida wararka hadda ugu soo gaarayaan dembiga laga galay shacabka soomaaliyeed oo weliba dadka mahadhada ah oo urku taalada ah waxaan dhihi lahaa dowladda soomaaliya hadda wixii ka dambeeya inay ka fiirsato oo weliba dhallinyarada laga gelayo askarta soomaaliyeed inay ka fiirsato oyse dhallinyarada ku degdegin jirdilka laga daayo xataa waxaa dhici karta dhallinyaro kamida in loo diyaariyey dowlad maxaa cabdullaahi farmaajo dhallinyaro ragga u tegaysa oo isticmaalaysa si maaragtay ay u ceebeeyaan fiidiyo una looga duubo ma hadli kartidna loo yiraahdo haddaa hadashidna fiidiyogana soo deynayna adoo xaafadda gadaala lagaa saaran yahay waxyaalo badanoo saasay samayn jireen ninkaana markuu ka hadlayo t v cabasho saa'ida oo aad ka dareemaysid in maaragta wax qaldan lagu sameeyey ayuu sheegi jiray wixiina wuu qarin jiray waxay yihiinna qof ilaa hadda ogaaday dabcan wariyaasha wareystay inuu si brefad ugu sheego way dhici kartaa laakiin waxaan ka dareemay mahadhowey ninkan loo geystay uu ooyi jiray markii maaragtay la wareysanayo wariyaashu ay wareysanayaan naxariis jannaha allah ka waraabiyo waa mawaadin soomaaliyeed shilo ku dhintay dadkii dembiga ka galana ilaahay subxaana wa tacaala ha uga goynaya dembigooda kana jaasiinaya dembigii laga galay maantay ninkii ka galay ayaa walwal qaba isagoo adduunka ku cafin ayuuna ka tegay adduunka waxaana fiican dadku intay noolyihin inay cafis weydiistaan dadkii dembiga ka galeen waxaan soo jeedinayaa dowlad walba oo timaada dhallinyarada soomaaliyeed inay wax li urku taalla iyo wax mahadhaa ayse ku reebin oo ka fiirsata dhallinyarada soomaaliyeed jirdilka la sheegayo xabsiyada laysku dhex dilayo markii la qabto qofka laga shakiyo inaan aad loogu adeegsan qofkii baaritaan lagu helo wixii rabaa laga samaysto oo qawaarish u shaqeynaya ama fal dembiyeed ku dhex jira laakiin qofka iyadoon la ogaan dilka lagu bilaabayo oo miyirka laga qaadayo oo biyaha qoorta loo gelinayo oo maaragtay dembiyo uusan lahayn uu qiranayo halaga joojiyo dowladda taasan ka codsanaya dowlad walbo timaadana waa ka codsan doonaa.